maxay sida aan u noqdo wax walbo sida aan u noqdo wax walbo u sameyn kara dartiis markaas aan sida aan u noqdo wax walbo u sameeyne sida Ilaahay u raali gelin lahayd wax walbo u sameey maanta waxaan la jooga walaalkay Munir Munir maxay leedahay arinta aan ku heysto Munir ina maayo tagay oo dadka hadda jira dhaqameed sheegaya qofba wuxuu ku tusanayaa caawinaad meel kasta ahaato cuno lacag raashin meel kasta qof lagu caawiyo ahaato mis wax walba qof bini'aadam lagu caawiyo qofku caawinaysa garab baasinaysa maalin maalmaha kamid ah sida wax kaan qona waa mashquulaysa qofkii caawinaada caawin jirto kugu akhladaynaya ma fiirinaa intaa u soo qabatay ee maanta ciladdu ka istoo fiirinaya oo kugu caawinaya kugu akhladaynaya si la mid ah haddii aan ahdin ma ku caawin karo walaal si buuxi waa mashquulsanahay wuxuu kugu sheegay inaa xaasid tahay qof xun tahay oo qofka aad iskala weyn tahay marka dadka qaar waxaa wanaagsan intaada baran ka hor inaa kor ka qiimeysid aaishe siduu yahay inaa kula dhaqantid ama danahaga gaarka ka fiirsatid hortaaduna u socotid waayo qof bini aadam ma qancin kartid wallaahi qof bini aadam ma qancin kartid adigu 8 bilood ka hor ayay dhacdada aad sheegaysaa ay kugu dhacday hadda danta aad ka leedahay inaad soo bandhigto maxay tahay aniga naftirkay waa mid aan la yaabanahay markii aad joogay dacwada aanan dacwada li qabin oo markaas soo baxay wax sanad ka hor ama dad sanad ka hor is arkay ama sanad ka hor xataa aragtidu iskugu dambeysay xitaa meelaha iyadoo socsocota gabadhaan ma arkin sababtoo aanaanan ahayn qof banaan ku baxbaxo dadkii inuu dhexgala jecleen marka waa sababta aan la yaabanahay wax sanad ka hor dhacay anoo waddanka joogo waddan sharci leh joogo waddan maanta haddii maleysi gabar aa ku xadgudubtid iftiinka qoraxda lagaa qarinayo anoo joogo dacwo lii qabi waay oo hadda lii qaba maxay tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabtayda qaaliga waxaana wanaagsan meel walba dunida ka joogtiin waa ninkii liilaka oo dib u soo laabtay waxaa la isku heystaa marka muxuu usoo laabtay sababo badanaa jiraan inkastoo maalimahan aaniga ligu arkin meesha laakiin maanta waxaa diyaar u ah inaan ka hadlo arrin aad iyo aad falanqeyn ugu baahan dhankeena aan rabo inaan ka hadlo okay asxaabtayda qaaliga ah waxaan filayaa inaan nabad qabtin si aniguna u nabad qabo aan dibna isku aragno asxaabtayda qaaliga waa mahadsantiin dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantiin daawashada videoga aad daawatiin mar walbo iyo like share iyo commentiga quruxda badan aad kasoo bixiseen midaas aad iyo aad aan iga mahadnaqaa okay waa tahay asxaabtayda qaaliga maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo waxaa jirto gabadha asturan na dhahayo iyo Munir inay isku dhegan yihiin social media sidiisa baxaawaay mar walbo arrintan maxaawaay marka cusub ma aha inkastoo gabadha dhahday arrimo badan ay ka hadashay waxaa jeclaan la boqoradda inay kasoo hadashay anigana waxaa waaye arrintan waxaa diyaar wa inaan ka hadlo oo Munir ku saabsan asigana uu hadli doona asxaabtayda qaaliga ah anaga kolle reer ismadiid entertainment haddaanahay waxaa muhiimaddeena waxaa waaye inaan falanqeyno wixii markaas fikrad ahaanteen noolu wanaagsanna inaan ka hadalno sidaasaan filaya asxaabtayda qaaliga anaga waxaa waaye dhexdhexaada kani waxaan kolle wixii jira alla ilaaha og laakiin marka uu arrintan ee imaado oo kale adii ma ku degdegi kartid sababtoo ah qofkana khaldan kana saxan ma dhigi kartid sababtoo ah wixii jira ilaaha og qofkii khaldan iyo qofkii saxanbu anaga markaa ka hadleyno waxaa waaye waxaa loo baahan yahay inaan ku darsano waxyaalaha fikrad ahaanteena macnaha asxaabtayda qaaliga daawasho wacan oo wanaagsan ila dhegeysta idinkana Munir ah oo hadli doono asturan bal marka hore soo dhowow magacaagu saddexan iyo halkaad ku dhalata nooga bilaaw walaahi magacaygu saddexan waa asturan calshire horta beent iska dhaaf marka ugu horeysa fiiri ani markaa ii imaaneysay maadan wadanin taleefona wax ku duubatid kaamiri iskaba daaba warkeeda horta gabadha saa sheegtay ani video hor waa daawaday waxaa dhahday qofkaas video ugu horey ma ka hadlen laakiin kan labaad waxay ka hadashay inuu Munir ah qofki oo iyada oo macnaha ku midibti kore qabiilkeeda mideeda kalena ee dhahday ninkaas uu ah qofki oo video isla duwi rabna xataa markuu calanka igu arkay wuxuu qasbanaaday wuxuu igu yiri oo kale macnaha adiga
ما دام عدنا كسو جديد ما في عنا أكل وح مكو قابن كري أكل بس كسو جري مرك أنا كفكرة أنت إذا مرك أقدر صد تاس إلى أك أنا كوح مك شيء كرنا قابل إن السكو ما ما في عنا مدة كلا أسيق فيديو مهم دي سكو هذا اللي دون أصحاب تي خالجة وأنا اللي داون دون تي هذا أريكا وهر وكدي ذو حد معناها ما جاء رسمي أسطورة مال ده ما جاء رسمي كل يبيح جربه الله الله ملك أنا كحكاة دون واحد مهمة تجلس معنا. جيميل حتى أنا قاعد أنتي تكوجسمي. مركا كده هنا ما جا عم حكوب بحية ما جا عاجس صحة إيه ما أهن أسطورا. لكن أسطورا علي قف كوب بحية وأنا جا أنا يوتيوب كوكو خارج بنت سكرف ما جا عاجس أسطورا ما أهن ما جا عاجس صحة إيه دتك أصوشك. هذه سيدات بلاد كهر أي لعذة أتشيجس أي كوجنا. أسيس أوجد هذا وحوقاستا إن مجا صح ذا أسترنا هن كل بحجرو أنا كواح مك شيء كنا لكن مجا إذا رسمي إذا سيشيجت أسترنا عليه لا هذا بحيك الله على مسحتي الغالي سلصعدوا نكس. كوجنا هذا دنت أتكلم ذا إن تسوب إنك تمحيتها. أنا نفتر كي وامد على يا بناهي. ومدة على يا بنا هي مركي أجوج دعوة أنا دعوة الليق بين ومركها صوب بحي وحسنة كهر أما ضد سنة كهر إس أركي أما سنة كهر حتى عركت إسكو قدام بيسي حتى عميلها إيدو صع صعت قبل أن معركين صوبته أنا نعين خف بنا أنكو بحبحه ضد كينو رح قال جعلان مركو صوبت على يا بنا وحسنة هرت بوينت جاس مركها كاد لو حاوى أن رنتي أدي أدي أمي مسنت إن لقاعد لنا صوبته wax sanad oo ugu dambeeyay in oo la sheego oo markii ninkan uu maleeshiya ka soo tago oo laga hadlo markaas waxay ku dhacday kulle mashayii karno laakiin gabadhan say sheeganeyso asigu waa dad qafka oo dhibaatadan aan ii geystay oo markaas xataa qabiilkay dirtiis uu midibti kore oo idhe maadaama aa qabiilkan ka soo jeedid oo qabiilkan uu ka soo jeedid leey aato oo markaasna adiga oo macnaha qabiilka maadaama ka soo jeed oo li aatan ka soo jeed wax mu ku qabanay saaso igu dhayaadaa asigana wuxuu leeyahay macnaha wax sanad koor aha hadiirun aashayis marka aa meesha joogtay marka meesha jooga aad dhahay maleesi markaas ina ilaahay shid ama arinta soo qaadida aad marka aniga soo baxlay ma arinta iimaane u taagay ana wax sanad koor dhacay anoo wadanka joogo wadan sharci la joogo wadan maanta hadii maleesi gabar aa ku xad gudubtid iftiinka qoraxda laga qarinay anoo joogo daawil iyo qawl oo hadda li qaba maxay tahay aniga bad mid aaliya banahay taas waan sidoo kale to qofkan guys waa iska cadahay waxa ku leedahay qofkii oo faraxsan marka arko aani dhibaatoona waayo mar walba waxaan ku ooyaa guriga marka arko qofkii oo faraxsan oo anigana dhibaateeyay hadalka xun igu dhahay maxaa rabaa oo kaliya inay Soomaalida ogaadaan youtuberada Malaysia qarkood inay yihiin dad xun waa ku sheegay hadii aad ka xuntahay hormarkayga hadii aad ka xuntahay adiga ma ahan fikradda mar horena waa ku sheegay hadana waa kugu celinaa fikraddaas adiga ma ahan fikraddaas dadka adiga gadaal ka riixay nimanka gadaal ka taagno gadaal ka soo riixay oo aqaligaaga yar ku ciyaaraya waxa ka xun hormarka aad sameeyay dadkayga sida ay ii jecelin sida aad ugu dhex jiro waana wax iska caadi ah marka asiga wuxuu leeyahay hadda macnaa arintan oo adiga wadaatid oo macnaa aaleede ninkaan asan iyele oo kan adiga ma weydiiday taayeen dad oo haajiran oo ka dambeeya arinta oo adiga ku soo riixay oo macnaa dhahay samee arintan samee oo kale sidaas uu saa u fahmay sidaas uu leeyahay wax ala yaabay ma ahan wax ani ala yaabay ma ahan qof markaas kacsan qof markaas oo youtube ka ama training kiis uu kacsan yahay dadka daawanayaan ama dadka ay ku xiriin in lagu dhago oo views kala la qaybsado wax ani ala yaabay ma ahan laakiin waxa la yaabanahay adiga macnaha wax mustaqbal dambe aad rajo ka leedahay ma jirta miya macnaha sharaf dambe aad dhowranaysid oo youtube kaas subscribe badan aanan ahayn ma jirta miya waalidan dad badan hore u qabay dadaa youtube ka dhar ku dhex dhigtay dad waxa laga yeelay waalidkii ay xoogay dhahay ugu dambeyn meesha ku dambeeyeen waa taqaana gabadha tahay ani ma ka soo hadli lahayn maanta nin rag hadii aan ahaan lahayn inaa ku yeeso ashibka dhihi lahaa laakiin sawirka saa u jeedda asxaabta khaliga munir point uu ka hadlayo waxa weey macnaa maanta adiga gabarata aniga nin rag oo kala duu igu soo dhiga hadli lahaa ama arintan uu ninkaanu saan u yeelo dhihi lahaa macnaa waa ka aamusla laakiin waxa ku qasbanaad maadaama gabarta
أنا وعدي أكل مال أنا أنا وحس وسمين سدا وفهم يعني معنى سدا شو اللي يس صور كأجيب حني سدا وحوي هالصور حن جبر والبصام على دنيا كتير الشرف كل هذا قيمة كل هذا ما أنا هنا كواحد جد بنا ديار موهيه منير هنا معي أتري أو في غوري منير وانك يسوع قش يوتيوب كيجا مركو يقو أركي على كي عن تيجي كحير نوح يقوله ما دام أت قبل كاستا وح أكو قبرة مجرتو هذا كهرا وح وقبتورا سعوي محل شيء ليه عطوه يقو جسير وأنا كو فميل أقولي نك أديك كو فميل درتي سنة وح بكو قبل وح تو هذا ما دام عنك قل مدق أود أو هبر قدر أهاي ساسو إيدي منير ور هبر قدر أنا وإلى نشين هبر يرتي معانا ده كان أقو هرا يمانت كم أهبر قدر سعدة أنا قبيل أنا كهل مجعلي أنا إلى دش إيه جي وا ما أنت هدي واحد جاران خوف وهر أو ميت كي خاضع وا إيه ماركو هلا واحد جرير ولا الكيس وقت تفديه وسنا سيدو شيء نينك أقول له أن جير كان وقت تفديه هوريت تذا دش مارك أزينا هبر قدر وا هدي لعل أنا قدت كاس وقت أخو سيدا كفاهم يعني كله سيدا سولي متعي مزمتي اهي اهي مت كان اكمد وسحيبك سيغن فير مركا اني هبر قدري اني ميلا كلا جيرنا مالي اني مجعل قبيل قاس انا مغا سو مغا عاب لكن مكو سوانيس تاس هدي قلمودو اسليدا كو غنبعالن قلمودو قلمودو انا اسكاله ان عاك دغن هي انا قلمودو كسو جيدو مركا صاحبت خالي او جد انو نينكا سيدو منير او هادله runt arinta waxa way arin aad iyo aad isku soo laabtay sababtoo ah waxa way gabadhaana sidaan ay leedahay asigana wuxuu leeyahay arintaas oo kale aniga waxa samaynayn maadaama arinta saas isku xasantay aniga fikrad aan tahay maxa ka diwanayna waa hadaan ay dad kale ismadiidii intee inta runt saaxiibtii qaliye fikrad aan tahay dad ka dibto video meesha ku soo xareena waxa way ma jecel in aan si dheereey oo macna ah ka sii hadlo marka waxa way aniga horta video zaid u balaaran yahay oo weyn marka hala muhiimka ka soo qaatay oo ninkan uu ku dhahay aniga waxa samaysmeen hadii alaal oo macna gelmudig calankeeda ku arkay oo kan oo macna ka qaw qodad ama dadkan walaalay xataa igarab joogay xataa waxa hawr gidir way soo sheegaysay marka asxaabteedu qaaliga ah waxaa pointig marka ka hadalno anaka ahaan waxa way arintan runt aad iyo aad isku qasanta qol kullay wixii jira allah wa alam ilaah anaka waxa way wixii noo muuqda lay aragna kullay ninka maadaama sidaan dhahay horta simal marka loo fiiri asii horta law meel ku saxay marka warantu waxa way go dhahay macnaha aniga oo kale galmoodi kana bu soo jeedo dhahay mideed kale waxo dhahay adiga YouTube kaaga na waxa way aniga gacantayda ku furmideed kale magacaaga rasmiga astura marlo ee magacaaga ma ogi kale wuxuu sheegay asxaabteedu qaaliga marka video halaas ku soo keenna inkastoo video aanu zaid u dheeri oo na haboon in laga hadlo aniga waxa jecelan lahaa halaas inaan ku soo gabay sababtoo ah waxa way video aad iyo aad u dheeri hadaa dhaanno waa ka hadleena waxa way waqtigana uu nagu sii dheerana marka asxaabteedu qaaliga aniga fikrad ahaanteeda la ka dhiibtay kulle idinkana waxaan jeclaanaa inaan comment qorax badan iga soo baxsan asxaabtii qaaliga oo kuma tantiin janaal ku fadla haddii ku cusubtiin dhammaantiin waxaa wax xushmad aad iyo aad u weyn aan ii hayaa dhammaantiina dadka ku cusub baa soo dhawaadaan kuwii hore nool joogaana like share ta dhankiina waay waa kuma tantiin mar walba isku dayna update soo noqono aniga kulle fikrad ahaanteeda ka hadle haddaan ahaan kamid ah baad ismadiidii entertainment كنت أدي هذا وما تنتين داوشة فيديو هذا داوتين وانا دمسترتين دمانتين واني جعلها ونلو